aan kula wadaago sheekada filimka caanka ah ee The Boss Baby halkanina waa madasha Mr. Duceysan ee ahlan wa sahlan saaxiibyal ku soo dhawaada muqaalkani waxaan si sharaf leh kaga codsanay inaad like saartid kuna soo birtid madashani muqaalku waxa uu ku bilaabmayaa qoys qurxoon waxaan la neena baraya laba lamaane oo isku faraxsan waxayna dhaleen wiil lagu magacaabo Tim waxay ahaayeen kuwa noloshoodu ku faraxsan Timna waxa uu ahaa ilmo aad loo jecel yahay waalidkiisu waa ay jeclaayeen isagana ma uusan doonin in jacaylkani lala wadaago balse keligiisa waxa uu lahaa duni mal awaal ah oo uu inta badan isagu sawirin jiray si kastaba ahaatee muuqaalku waxa uu wareegayaa goob kale oo caruurta lagu diyaariyo waxaa la ina tusayaa caruur aad u tiro badan oo marka hore la nadiifinayo jirkooda dhallaankani waxay ahaayeen kuwa aan waxba galabsan oo aad u qurux badan laakiinse qayb caruurtani ka mida waxay ahaayeen kuwa xariifina waxayna ahaayeen kuwa aad u maskax badan dhallaankan yar dhammaantood waxaa loo qaabeynayay si khatar ah qof kasta waxaa loo qaabeynayay shaqo u gooni ah waxaa loo xiriyay suudad madow ah iyo xitaa saacadahooda waxaana la siinayay shandadooda mid kastana waxa uu lahaa miis uu ku qabsado howlahiisa u khaaska ah hadda waxaan gudaha u galeynaa sheekada barnaamijkan ugu muhiimsan waxaana la inoo tusayaa qoyskii horey u faraxsanaa Tim waxa uu lahaa walaal isaga ka weyn maalin isagoo guriga jooga ayaa guriga banaankiisa waxaa yimaaday wiil kale wiilkani taksi ka soo degay waxa uu xirnaa suud aad u qurux badan waxa uuna u libisnaa sida booska oo kale Tim ayaa qaybta saqafka sare ka soo degay waxa uuna qaybta hoose ugu yimaaday waalidkiisa oo soo dhaweynayay ilmahan yara waxayna waalidiinta Tim ku wargeliyeen in kani uu yahay walaalkiisa ka yar haddana la rabo in wiilkani walaalkiisa uu xanaaneeyo balaayag sidoo uu qurux badan yahay laakiinse run ahaantii Tim markii hore ma uusan jeclaysan cunugani sababta cunugani markuu guriga yimaaday waxa uu bilaabay qalalaasi aad u badan waxa uuna bilaabay inuu qeyliyo waalidkiina waxay bilaabeen inay ku mashquulaan cunugan yar maalintooda iyo xitaa habeenkoodii waxay ku mashquulsanaayeen sida wiilkan yar loo qancin lahaa waxaana la ilaaway wiilkii kale ee Tim isagiina arrinkaasi waa uu ka murugooday waayo xitaa waalidkiisa uma aysan sheekeynin waqtigii uu seexanayo arrinkaasi waa uu ka xanaaqay maalinkii dambe qof kasta oo iska hurda ayaa taleefanka guriga soo dhacay Tim ayaana waxa uu aaday qaybta sare si uu taleefanka u qabto balse waxa uu arkay cunugii yara oo ku hadlaya wicitaankaasi waxa uu ahaa shay cajiib ah caruurta da'diisa xitaa ma karaan inay isku xijiyaan laba weera laakiinse wiilkan yar waxa uu taleefanka ugu hadlayay sida ay ugu hadlaan dadka waaweynee Tim ayaa hadda waxa uu ku tuhmay in wiilkani uusan ahayn ilmo caadiya waxa uu sidoo kale u labisanaa sida dadka waaweyn shakigiisa oo xoogsid ayuu weydiiyey adiga horta kuma tahay xaggeesa ka timid marka wiilkii yara ayaa ku yiri ma fahmi karaysid waxaan halkan u joogaa hool qorsoodi lacagtan qaado afkaagana xiro Timna aad buu wiilkan oo la yaabay sideese sidoo kale wiilkan oo lacagtan ku keenay kadib wiilkii yara ayuu u tagay waxa uuna ku yiri xaqiiqdaada waxaan u sheegayaa waalidkayga waxaan u muujin doonaa wax kasta oo aad tahay in sidoo kale aadan ahayn ilmo caadiya The Boss Baby ayaa ku yiri wax kastaad u sheegtid xitaa ma ay ka rumaysan doonaan waxayna u maleynayaan inaad iga hinaastay markastana aniga ayay jeclaan doonaan Tim arrinkaas waa uu ka carooday waxa uuna u ballan qaaday inuu mar uu soo saari doono sirtiisa kadib maalinimadii xigta ayaa la gaaray Tim ayaa waxa uu soo qaatay codduuba si uu wiilkani u dabagalo The Boss Baby-na dhallaanka yar yarka ah ayuu toobarayay marka The Boss Baby wuxuu kala ogaaday in walaalkiisu isku dayo inuu duubo waxa uu ku hadlayo markaasi ardaydii kale ayuu ka dalbaday inay sawaxan sameeyaan si uusan u duubin codka dhammaan dhallaankii sidii ayay sameeyeen isna si fiican waxba uma maqli kareen The Boss Baby ayaa bilaabay kurankii uu caruurta u sharxi lahaa xaqiiqda waxa uuna u sharxayay kuwani waa eeyaha bini'aadamkuna hadda waxay bilaabeen inay naga jeclaadaan annaga eeyaha marka The Boss Baby ayaa waxa uu caruurta u sheegay inay jirto shirkad lagu magacaabo Bubi taasoo xaruntooda ugu weyn Las Vegas ku taala waxayna soo saartaa eeyaha yaryara qorsheheenuna waa inuu noqdo sidii aan ku burburin lahayn shirkadaasi si kastaba ahaatee codkani waxaa si fasaxa markani u duubay Tim waxa uuna rabaa in xaqiiqdani ama codkan sirta uu ka duubay uu u gudbiyo waalidkiisa marka waxa uu bilaabay inuu cadeynta uu la cararo si uu cadeyntani u tuso waalidkiisa halka caruurta intii yaryaraan ay duwan bursanayeen sida ay uga heli lahaayeen cajiladani dhallaanku waxay ku guuleysteen inay cajilada ka qabtaan dhinaca kale waalidka ayaa waxay arkeen in wiilka weyn uu bursanayo caruurta intii cajiladaasi ay isku haysteen cajilada ayaa wadada ku dhacday waxaana jiray baabuur cadeyntiina halkii ayay ku baaba'day dhanka kale Tim waalidiintiisa ayaa u yimaaday
yimaadeen iyagoo ku canaanay inuu la dagaalamayo walaalkiisii ka yara. Intay cunugii yara ay kor u qaateen ayay bilaabeen inay canaantaan, waxayna ku yiraahdeen sidee ula dagaalanta isaga laga bilaabo maanta ma haysatid fasaxa dibadda ku aadiyeed. Ciqaab ahaan waxaa wiilkaasi looga dhigay inuu guriga joogo, tiimna waxa uu hadda u haystaa in qolkiisii uu ku noqday xabsi. Halkaasi ayuu dhowr maalmood ku jiray isagoo kelinnimo ku dareemay. Maalinkii dambe The Boss Baby ayaa u yimaaday isagoo markaasi qolka tareen ku dhex wareegaya, tiimna waxa uu markaasi ku yiri anigu ilaa hadda weli kuma fahmeen kumaad adigu tahay. The Boss Baby ayaa ku yiri ma doonaysa inaad ogaatid waxaan anigu ahay iyo sababta aan halkan u imeed. Waxa uu ku yiri aniga ayaa xaqiiqda ku geyn doona, waxayna iska dhigeen kuwa aysan arki karin dadka. Waxa uu siiyey nanac, waxa uuna geenayaa meesha asalka ah ee shirkadii hore ee dhallaanka. Markuu gudaha qaybtan soo geliyey, waxa uu u sheegay in qaybtan ay tahay qaybta maamulka meeshani. Ilmaha halkani ka shaqeeya maaha ilmo caadi ah, ee waa ilmo aad u aqli badan. Markaasi tiim ayaa wiilkii yaraa weydiiyey adigu maxay tahay hooshaada. Boss Baby ayaa durunta u sheegay, waxa uuna ku wargeliyey anigu waxaan la ii soo diray dhulka. Shaqadeyda gaarka waxay tahay waxaa la ii soo diray dhulka si aan u ogaado waxa gaarka eeyad oo aadanuhu uga jecel yihiin dhallaanka. Waxaana rabaa in booska dadka ay ka dhaqanayaan eeyaha aan ku bedelo dhallaanka yaryarka ah. Qorshahaasi haddii aan ku guuleysto, waxaan heli doonaa dallacsiin, waxaana heli doonaan xafiis ii khaas ah, waxaana noqonayaa nin aad u weyn oo aad loo xushmeeyo. Sawirkayga ayaa si boor ahaana loogu dhijin doonaa xaruntani. Waxa uu sidoo kale tusayaa in caruur kale oo iskoore hore u dhigay ay ku dhigsan yihiin qaybtani. Caruurta goobtan ku wada dhigan dhammaantoodii waxay heleen dallacsiin ay ka heleen howshii loo idmay. waxaa jiray sawir haweenay madax ka ah goobtani. Tiim ayaa weydiiyey waxa uuna u sheegay inuu yahay madaxda ugu sareeya qaybtani. iyada ayaan ah midda hagta dhammaan dhallaanka, iyada ayaana shaqadaani ii dirtay. waxa uu tusayaa sawir kale oo uu ku yiri si taxadar la u fiiri sawirkani. sawirkani waa mid ka mida dhallaanada booska ka ah qaybtani, waana dhiirigeliyaha dhammaan caruurta halkani ku jirta. qof kasta waxa uu rabaa in ninka sidan u kale mustaqbalkiisa u wanaajiyo oo qof kasta u wanaajiyo. tiim ayaa bilaabay inuu su'aalo badan uu weydiiyey. cunugii yaraa ayaa ku yiri afkaaga xiro, waxaa laga yaabaa in sharqanteena ay maqlaan xarunta meeshani. markaa tiim ayaa ku yiri haddii codkeena la maqlo maxaa dhacaya, ma waxaa lagaa fariisin doonaa shaqada? The Boss Baby ayaa yiri in shaqada layga fariisiyo waxay la macno tahay inaan noqonayo ilmo caadi ah, aniguna ma rabo inay taasi dhacdo. ka fikir haddii aan noqdo ilmo caadiya, waxaan u noolaanayaa sida u noolaadaan dadka caadiga ah. sida ay tahay anigu ma rabo inaan noqdo qof caadiya. tiimna waxa uu dalbaday inuusan noqon qof caadiya, balse uu hadda ku biiro ilmaha caqliga badan. The Boss Baby waa uu ka aqbaday, balse waxa uu marka hore shardi ahaan uga dhigay inuu marka hore uu isaga caawiyo. waxa uu u soo bandhigay in waalidiintaadu ay hadda ka shaqeeyaan shirkadda lagu sameeyo qaybta eeyaha, waxaan rabnaa inaynu waalidiintaada aynu u raacno shirkaddaasi. markaasi tiim ayaa ku yiri waad ogtahay anigu hadda waalidka iima ogola inaa ka baxo guriga. The Boss Baby ayaa ku yiri tani dhib ma laha, waxaynu bedelaynaa qabdhaqankeena. adigu waa inaad noqotaa qof wanaagsan, waana inaad waalidiinta u muujisaa inaad jeceshahay. markaasi fikraddii ayuu ku dhaqaaqay. tiim ayaa waxa uu sameeyey talada uu walaalkiisa siiyey. dhowr maalmood waxay arkayeen in tiim uu aad u xanaaneynayo walaalkiisa. ugu dambeyntiina waalidiintii waxay hadda ogolaadeen in tiim uu yahay cunug fasax ah. aakhirkii markii ciqaabtii laga joojiyey, maalintii xigta ayay go'aansadeen inay waalidkooda ay u raacaan shirkadda xanaaneysa eyda. halkani waa shirkadda ugu weyn ee soo saarta eeyaha yaryarka ah ee dhallaanka ah oo lagu magacaabo Bobi. gudaha markay soo galeen ayay baareen unuga ugu weyn ee laga heli karo halka ay kasoo fadhadaan, balse halkaasi waxay ku arkeen feel halkaasi dabin ahaan loogu diyaariyey. shabaagta ayay ku dhaceen, dabin ahaan ayaana loo qabtay, waxaana loo gudbiyey madaxa qaybtani ugu sareeya. ninkaasi cid kale ma noqon, waa ninkay ku daydaan dhammaan caruurta yaryar oo boorkiisii horay ugu dheganaa shirkaddii hore. laakiinse sidee bay tani ku dhici kartaa? cunugii yara hadda waxa uu u muuqdaa oday da'a. The Boss Babyna markuu arkay aad buu uga naxay. markaasi odayga ayaa ku yiri anigu shirkadaasi ayaan ka mid ahaa, waxaan sidoo kale ahaa ilmo sidaada oo kale ah, laakiinse nasiib darase waxa waayey caanihii la siin jiray caruurta. waxaana hadda ogaaday in caanahaasi ay ahaayeen caano sixir ah, sababtoo marka caanahaasi aan jirkayga ka daayay waxaan noqday oday gabo oo duq ah. dhab ahaantii dhallaanka caano
caanaha si la siiyo waa caana sixir ah in caruur yar yar ah oo sida unashnaashan u ekaadaan waa isla caanahaasi waxaana uu sheegay in hooshii labaad ee loo diray uu ku gool dareystay inuu dhameystiro lagana soo eriyay shaqadiisa sidii markii caanaha liiga gooya ayaa waxaan ku riyooday xafiiskayga gaarka waxaana rabaa inaan ruumeyo riyadeeda waxaana ku yiri ma ogtahay aasaaska shirkadda BBA sidoo kale ay ahayd arin dabin ah qorshahaygu waxa uu ahaa inaan hoos u dhigo shirkadda dhallaanka oo ay ka awood bataan inay dadku ay xanaaneystaan aydani kadib markii shirkadda dhallaanka liiga soo eriyay ayaa shirkaddani si khaasa anigu u sameystay si aan dadkaasi uga aargoosto hadda arag sida ay maanta shirkaddeydii ay u guuleysatay xitaa waxaa ka ogaanaysaa sumcadda shirkaddayda waalidiinteyda aniga ayay ii shaqeeyaan dabadeed mulkiile ayaa u sheegay wax badan oo ay ka mid tahay in mar kale uu aadi doono shirkadda caruurta halkaasi uu rabo inuu ka soo qaato caanaha sixirka caanahana uu rabo inuu siiyo ciidda dhallaanka ah ciiddaasi waxay markaasi noqonayaan kuwo aad u xariifiin ah oo aad u caqli badan isla mar ahaanta the boss babyna waxa uu helay fikrad kale oo uu shirkaddani ku burburin karo taasuu ku heli karo dallacsiintiisa rasmiga ah waxaana uu sheegay haddii wixii ka dambeeya waalidkiina aniga ayay EF duuban yihiin markaasi mulkiili waxa uu meesha u soo diray walaalkiisii ka weynaa si caruurtani loo xiro marka iyagii waxay isku dayeen tabo badan oo ay kaga baxsan karaan dhallaankii yar yarka ayaa sidoo kale caawinayay si ay u baxsadaan aakhirkiisii u soo ordiyeen waxay soo gaareen madaarka mulkiilaha shirkad ayaana waxa uu rabaa inuu kuwani uu saaro diyaaraddiisa markuu arkay caruurtii oo goobta yimaaday ayuu si degdeg ah diyaaraddii u saaray oo xitaa ka xiray dariishadaha diyaaraddii waa ay duushay tiimna arrinkani aad buu uga murugooday waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo walaalkiisa oo uu ku canaanto in khalad kalen uu isagu leeyahay muddo kadib the boss baby ayaa qorsheeyay waxayna isku diyaariyeen inay raacaan diyaarad kale si dhuumasho ayayna u soo raaceen diyaaraddani ugu dambeyntii waxay yimaadeen goobtii oo ahayd Las Vegas halkaasi waxaa lagu qabanayay munaasabadda shirkadda Bubi maantana halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilmi ay ah oo aad u qurux badan shirkaddana waxay muujinaysaa hal abuurkeedii ugu dambeeyay oo ah inay dadku ay hadda aad u daabushaan aydani dadkii oo dhan markii arkeen aydani siday aad ugu qurux badan yihiin waxay bilaabeen inay u soo ordaan dhankooda dad isla markiiba mulkiilaha shirkadda ayaa waxa uu bilaabay inuu sanduuq ku xiro iyagiina waxay isku dayeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen mulkiilaha shirkadda ayaa sameeyay gantaal ay ka buuxaan eeyo badan waxa uuna rabaa in eeyahan uu u diro dhammaan adduunka waxa uu bilaabay inuu keligii uu sidoo kale sameysto wax soo saarka caanaha sixirka si caanahaasi markii ay u isticmaalaan ee iyaguna u noqdaan kuwo aad u caqli badan kadib dhammaan eeyihii gantaal ayaa lagu soo raray halka caruurtani ay isku dayayaan inay ka hortagaan isla markiiba mulkiile ayaa waxa uu bilaabay inuu shido habka gantaalka marka cunugii yara ayaa qaybta kore ee gantaalka fuulay waxa uuna bilaabay inuu furo albaabka gantaalka sababta al ojligeen dhammaan eeyihii ayaa gantaalka ka soo baxay gantaalka oo faramaran ayaa hawada loo diray cunugii yaraan waxa uu fursad u helay in waalidkiisii uu ka furo sanduuqa aabbe hadda iskugu farxeen inay iyagii si khaasa ay u midoobaan si kastaba muuqaalku waxa uu wareegayaa maalinnimadii xigay the boss baby ayaana hadda waxa uu diyaar u noqday inuu qoyskani iskaga togo maadaama ay u dhammaatay hawshiisa waxa uuna ahaa mid murugoonayay waxa uuna sidoo kale macasalaameeyay qoyskiisa iyo walaalka iyo dhammaan caruurtii yaryaraa dhinaca kale waxaan aragnaa the boss baby oo markaasi dib ugu soo laabtay shaqadiisa dadkoo dhammi ayaa halkaasi ku soo dhaweeyey waxaana la ahaa mid aad loogu faraxsan waana la dalacsiiyey maadaama uu hawshiisii ku guuleystay waxaa halkaasi loogu sameeyey xafiis gaara isna waxa uu ahaa mid la dabaaldegaya asxaabtiisa laakiinse waxa uu ahaa mid murugaysan waxa uuna u xiisay qoyskiisa halka tiimna uu sidoo kale ahaa mid murugaysan mar kale ayuu tiimna dib u helay jaceylka waalidkiisa laakiinse waxa uu rabaa walaalkii oo uu u qoray warqad the boss baby ayaa warqadaasi akhriyey waxa uu hadda helay jago aad u sareysa balse waxa uu ahaa mid kelinimo dareemayay oo caajis badan sidaa darteed waxa uu door biday inuu booqdo walaalkiisa ugu dambeyntii maalin waxaa guriga la keenay dhallaan yar tiimna aad buu ugu farxay dhallaankani muuqaalka ugu dambeeya ee filimka waxaan ogaanaynaa in tiim uu hadda uu koray uuna dhalay gabar aad u yaara meesha waxa ugu yimaaday nin suud xiran tiim ayaana gabadhiisi yara u sheegay in kani uu yahay adeerka dhab ahaantii cid kale ma ahayn ee waxa uu ahaa the boss boy
baby oo hadda noqday madax aad u sareysa waxaana la inuu tusiyo ilmo kale oo hadda aad u dhashay waan ilmo uu dhalay ninkan the boss baby walaashii yareen waxay baratay walaalkeedii ka yara muqaalkani quruxda badan ayuu sheekadu ku dhamaatay oo kuma sentin saaxiibayaal koobi magaca dhamaadka insha Allah aan ku arko muqaalkan kii sheegay la idinkii mahadsanideen.